qof wax bixiya oo wax bixin uu bixinahaya daraaddeed faqri u noqday lama sheegin. Qof wax ilaaliyey oo ku bakhiilay oo ku guulaystoo liimaan ku gaarayna lama sheegin. Bal u fiirso qofka wax ku bakhiilo oo wax haysta, wixiisana ku bakhiila, waajibaadkii uga bakhiila, khayrkii iyo nafcigii ummadda uga bakhiila, ilaahay agtiisa ammaan kuma leh, dadka agtoodana ammaan kuma leh. Bal u fiirso qofka nacfiga dadka u leh, ilaahay agtiisa ammaan buu ku leeyahay, dadka agtoodana wuxuu ku leeyahay ammaan iyo khayr baa u taalla. Maalin buuna u baxsanayaa xaaladiisu adag tahay, khayrka uu la baxahayo marnaba ku qadimhayo, aakhira intaan la gaarin adduunyada u baxsanayo. Imisa ilaahay ku caafiya dad anfacay fuqara ah oo masaakiin ah? Imisa ilaahay amraad uga dulqaada dad jirana? Imisa ilaahay ku anfacay? Walidaalika alimaamu shawkaani badru taalica wuxuu kusoo guurinahayaa qiso cajiib ah. Qisadaasi waxay ahayd nin baa wuxuu lahaa beer yar, waxaana ku dhex yaalla ceel. Ceelkaas beerta ku dhex yaalla, beertaasu ku warwaraabiyaa, masaajid buu meesha ka dhisay, masaajid ayuu dhisay, dad badan oo sidaasa male masaajidku. Habeenkiiba wuxuu soo qaadaa masaajidka la soo aadaa, faynuustii uu masaajidka ku iftiimin lahaa iyo cashadii ayuu soo qaataa, masaajidku soo dhexdhigaa. Hadduu dad ay yimaadaan masaajidka way la tukadaan, cashadana waa siiyaa. Hadduu dad waayo, cishihiisu iska tukadaa iyo salaadiisa, cashadiina isagaa cuna, gurigu iskaga soo laabto. Dhaqankaasuu lahaa, faynuustii iyo cashadii buu isla soo qaadaa. Maalintii dambe ayuu wuxuu damcay ceelkii oo guray oo biyo yareeyey in la qodo, asaga iyo wiilashiisi. ceelkii bay qodid ku bilaabeen, aabbihii baa hoos jira, ceelkii meel kasta waa iskaga soo dumay gebigiisiiba. Ilmihii waxay isku dayeen inay ceelkii qodaan oo aabba ka badbaadiyaan oo badbaadiyaan, waxaa u soo baxday inaan waxba laga qaban karin, ceelkaas inuu dumay. Waxay uga tageen oo yidhaahdeen qabrigiisii baa ilaahay ka dhigay naga wado. Sidii bay iskaga daayeen. Lix sano kabacdi ayay qabrigii qodeen, ayagoo odhanaya ceelkii aan bal fiirinno, ayay meel kaloo geesa ka qodeen. Waxay ugu tageen aabbe oo nool, ayay meeshii ugu tageen, way yaabeen, soo bixiyeen, bal waran bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi markii aan ceelku dumay, meel yar oo god a baan galay, soo dumay, waxaa isku kay gooyey, dhagax weyn baa fuulay iriddii, meeshaasaa wixii soo dumay oo dhan iga badbaadiyay, soo aan ku jiro ilaahay iga badbaadiyey. Anoo mugdiga ugu weyn adduunyada mugdi la maro ku sugan ayaa waxaa ii soo galay faynuustii iyo cunnadii aan qaadi jiray oo isla socda ii soo galay. Faynuustii baa ii timaada, iftiinkaas baan helaa, cunnadii aan qaadi jirayna meesha bay igu timaada. Cunnadaydaan iska cunaa, faynuusteedana waa iftiinsadaa. Intaasaan halkan ku soo mooday oo ku jiray. Qofka adduunyadan jooga sadaqada uu la baxahayaa cajaa'ib bay leedahay, aad iyo aad noocyaala oo u kala duwan. Ahlu cilmiguna in badan ay soo guuriyaan cajaa'ib dhacda adduunyada markuu joogay. Hadda waxay uga talagaleen nin dhintay, laakiin nuxurkii uu samayn jiro, khayrkii uu samayn jiray, intuu sadaqo qaada maalin walba masaajidka uu geynahayo iyo faynuustii iftiinka uu ku nuurinahayo beytka ilaahay, ayaa loogu nuuriyey mugdiga intaa leeg isagoo ku jira, ilmihiisiina ay ka quusteen ayaa halkaa loogu iftiimiyey. Qofku marka nacfiga uu leeyahay oo khalqiga uu leeyahay marnaba waayimahay,
وهليا إلهينا سبحانه وتعالى وسينا.